مايركا مجالا دبورما محمد حسين ميدان يا ساكاسي رسمي او غدواقي قادة شادا كاركا عود بحين تسومالي لان كاسيو ساكا كبلامي هولك دولة دهوثي مجالا دبورما وحاسدو كاللغو قادة دونا لعق وحانو مايركا مجالا دبورما محمد حسين ميدان او كوديري قليي ددوين هاكو داقان قدها مجالا دبورما حارون تقبل كاوضل انا يقاتان كاركا عود بحين تسومالي لان يولي بدد كان هورو يسكو ديوانقلين انا يهدى يستيوانقليان يساقو امورو هاسي كادلا ينا وحو يري هل كان واحد تالة طبان كن او كارد انك بدن ايه هدن هور تالة waxaan loo baahan yahay dadweynihii lahaa waxaan ugu baaqayna hadii ay horey ina diyaar ahayn horey u waayeen maanta waa u diyaar waxaan leenahay soo doonta qof walba waa loo baaraya kaarkiisi hana la yimaado waraaqdii markii la siiyay ku qaatay oo isku diiwaan geliyay digmada inay soo doontaan kaarka aqoonsiga muwaadinka jamhuuriyadda Soomaaliya qofku haduuna kaarka haysan looma aqoonsan doono inuu yahay qof muwaadin ah dib ayaa looga furay digmada hawshaasi way uga bilaabantay weena soconaysa kale waxa uu maayir maxamed xuseen meydane uu baaq u diray dadkii aan iyagu horey isku diwaan gelin oo uu sheegay in ay hadda is diwaan geliyaan waxaan mar labaad baaq raalkan uga jeedinayna cidii aan is diwaan gelin qofkii aan is diwaan gelin ha is diwaan geliyo intaad maanta aan maalinahay ku calaacali doonto si kastaba haatee saaka ayaa ka bilaabatay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal qaadashada kaarka codbixinta Soomaaliland waa suxufi cishqi telefishanka caalamiga ee Afrika Cable TV magaalada Boorama